السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت وعنا وناكسن ولا لا كحرين شانل كدقن كابا دمانت وان سلامي سلام ولي بقلبي فسو قوبيا ان سلامي انت كدب ولا لا قالقا ما انت هل كانوا صفر كوا امتراك واها ايان شوغا ضوحا اتشي دارق لدات شنية قبلا يرالك اسي سعدا وحن كوري كبتشانكو دواقيا بالكا دواقيا محطقين دي بالهورة هالمرا ناموسة بالك دواقة أنا وحنو قرنية كل كبر شام بنو قرنية إن هاي توي ويش كلا قرنية سو جوني ده أنت أكيد ولا لها قالي جاء إن وحن دنيا ما أنت موضوع موضوع وحن دنيا هل كان إن أنا جمع هاد عليو دمان ولا لها الصومالي أرتو مرك وجوه رسا وحن سجارة وجمع هاد عليني يا إن هرت الله يبقى ما هاد إسكال مرك حكتنا وحن سجارة وجمع هاد عليني ولا لكن عمر إنشار أما أوجانشو إن قف شدو قرنية ولا لك يعني هل كان ومقال كان وقلت لك لي ii wiliba walaalihii Soomaaliya bay garab qabtay xani waa mahasantiin waa mahasantiin waa mahasantiin anigu waxa ila taayda wax isii laakiin wax kaloon ira ma garanayo waxaan idin leeyahay dhamaan walaalihii Soomaaliyeed ee garab qabtay ee ii wiliba walaalkii kacay ee walaalaha Soomaaliyeed ii soo bandhigay runtii een waxaan filayo kaliya gabadha subscribe halo saaro channelkeeda hala booqdo laakiin waxa la yiri heel iyo hooba aan la garab istaagno run ahaantii een muqaalkan horta aan duubayo een deen daa ihran qiiradeeda ma dareemi kartaan laakiin mar walba wallahi waxaan aad u la qiiroday ama maxay tahay la yaab igu noqotay sida dadka Soomaalida ay garab taagan yihiin ee sida la ii dhiri gelinayo ee runtii aad baan uga mahadcelinay kumanaankii kun ee Soomaalida ahayd ee la soo xiriirtay ee taageertay ee deesil iyo ho iyo wax walba igu garab istaagay yani waxa sabab u noqotay in hadafkayga aan hore ugu sii socdo ee markaa safar baan ahay walaalaha channelka wan u sheegay mowduuci hore mowduucii ugu dambeeyay ina marka deegaana kala safar wahay oo marka aan ka soo gudbi doona maanta marka aniga safar oo bariyaha aan safar aha ayaan maxay tahay waxaan jecelaystay inaan Soomaalida intaas ku kay hawlay ee garab istaagay ee waxaan kuri inaan u mahadceliyo oo ilaahay waad mahadsantihiin istaagayna jina firdaus Allah ka dhigo walaalo badan baa aad ila soo xiriiray yani fariimaha la ii soo diray waxay gaareen yani ku dhawaa 10,000 oo fariimaha oo wax weyn lambarka marka aad meesha la soo dhigay ee Soomaalida ay ugu soo xiriireen Soomaalida ila soo xiriirtana ee dhamaantood waxay ahaayeen dad heel iyo ho iyo garab iyo dhir dhamaantood ila garab istaagay ka walaalaha qaaliga aad iyo aad badan mahadsantihiin waxaana muqaalkan ugu talagalay walaalkay Umar ee maxay tahay way soo gaartay taageeradii Soomaaliya aad ii weydiisay intaad filaysay in ka badan bay soo gaartay yani intaad filaysay in ka badan ayaa isoo gaartay seer ogaansho wax lay soo dhawaada channel kortu waa channelkiini soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada ee aad waan kaga mahadcelinayaa walaalihii hore ay ugu xirna ayaguna aad ii la soo xiriiray ayagana waxa lay aad bad mahadsantiin si walba tahay waad mahadsantiin waxba ma ahane waxa lay igu amaanay inaan kamera dhaliyo ayaa ballantaydu tahay insha allah biidnillaah hadii ilaahay qadaro waxa soomaali oo dhan igu amaantay oo waxba lagu garab istaagay inaan ka soo baxo insha allah sida weliba aad igu barateen si ka sii sarreysa ayaan maxay tahay ballanteenu tahay insha allah biidnillaah muqaaladana waan soo bidi doonaa track baan ahay maalmo waad ii dul qaadan doontiin walaalihii taageerana waxaan leeyahay walaalayaal jisaagina jana furdus ilaahay ka dhigo waxaan ka cudur daaranayaa in aanan fariimaha dhammaan ka wada jawaabi karin yacni 10,000 iyo wax ku dhow fariimo ah yacni ma aha wax sahlan hayga xumaanina marka yacni walaalo badan baa soo wacay phone Soomaaliya dhan loo soo bandhigay ayuu ahaa marka waan ka cudur daaranayaa inaanan fariimina ka wada jawaabi karin inaan la wada xiriiri karin aad baan ugu cudur daarnay cudur daarka halayga qaato ee lambarkaasina kulay lambarku public buu noqday anii lambar gaar ii ah ma noqon doono laakiin lambarka reer dhaqankaaba intii ugu xiran ayuu qaas u noqon doona ugu yaraan hadii marka aan waqti kale xitaa helin isbuuciba mar ayaan fariimihiina fiiri doonaa miina dhiirigelin iyo wax walba marka maxay tahay aad ii soo qortaan intii mowduuci muhiim ah waxaana ka codsanay walaalaha qaar assalaamu calaykum kaliya soo qor yani assalaamu calaykum intee fariimood intee ayaan ka jawaabi karaa qof walba waxaan ka codsanaa marka horta lambarka wuxuu noqon doonaa lambar reer dhaqankaaba ay leeyihiin mana la bedeli doono insha allah laakiin waxaan ka cudur daarnay hadda isbuucii mar hal mar inaan waqti sii doono waayo hadda intaas aan ku mashquulo aniga shaqa layga fadhiyaa inaan wax soo gudbiyo inaan dadka wax u faa'iideeyo marka qaar aniga familkayga ayaanan chanceba u heli karin ama internetku wuu ii saamaxeen marka walaalahaan ka cudur daarnaya qofkii doonaya inuu xigala hadlo ama mowduuc doonaya assalaamu calaykum kaliya soo qori laakiin mowduuca assalaamu calaykum markaa soo qortay mowduuca ku soo dar marka wixii aan ka jawaabi karno waan ka jawaabayaa insha allah wuxuu noqon doonaa dee wixii markaa ku saabsan shaqooyinka aan wadno iyo wixii kale markaa public ah yacni wixii qaas ah waxaan leeyahay waan ka cudur daarnay wax kasto qaas ku saabsan yacni
way waad kaanisa intaasun waa iska kaftan si walba tahay walaalaha qaaliga aad baad u mahadsantihiin soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada walaalihii garab galay ee igu garab qabtay inaan barnaamijkan aan sii wadana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin insha allah taageerida ay taageerteen ma ku khasaari doontaan haddii allah awoodda la idmo yacni waan sii laba jibaari doonaa markaasi walba tahay walaalkeen cumar inshaarna waxaan leeyahay cumar amaalkaaga ma iloobi karo cumar aniga ma ka dalban inuu i caawiyo yacni weji garasho igumuunan caawin aqoon iskama lihin qabiil igumu caawin isaga ayaa ii gartay wallaahi yacni waxaan hilmaami kara ma ahan ayagoo laga yaabo dadka qaar adigoo caawimaad weydiisanaya inaynan maxaytu ku fahmin ayaa cumar maxaytu isku kaa xilqaamay waxaan leeyahay soomaalidu qof walba ee markaa dadaal wada ama maxaytu garab istaag u baahan innagaa iska badan annaga soomaali iska badan aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya walaalihii meel walba dalka ha joogaan dabadiisa ha joogaan yacni in badan horta waxaan rabaa inaan u sheego dadka berigi hore waxaa la dhihi jiray dadka qurba joogta waxaa ha sameyn qurba joogtu waddanka wax badan bay u qabtaan maasha allah way mahadsan yihiin laakiin dadka dalka joogana wallaahi dad badan baan arkay fariimahoodii iyo maxay tahay garab istaagooda iyaguna ma yaraystaan markaa waxaan maqli jiray bulac jiifa mise quraanyo dhaqaajisay maamaadi weyga waan ihilmaamay si walbo tahay soomaalo isgarab qabataa waa dad isjecel waa dad istaagara ilaahay baa soomaali iga dhaliyey si walbo tahay markaa walaalaha qaaliga waad mahadsantihiin maalmo kadibna mawduucyada aad igu barateen oo tayale ayaan soo gudbi doonaa dadka qaar baa isoo gudinaya xaggee safru tahay dhulka ciidka insha allah ciidku waa iska badan yahay insha allah meesha aan tegi doono markaa mawduuc ka diyaari doono waan la wadaagi doonaa haddii allah awoodda leedmo hadeerna safar baan ahay ducadiina iyo garbistaagiina ilaahay haya aqbalo ilaahay subxana watacaala haya aqbalo qeyr badanna waa idiin rajeynaya de intaasna way yar tahay waad mahadsantihin intaan meel soo istaagan oo inta soomaali waqti igelisay oo intaa de saal ii garab istaagay markaa wax kalena dhihi kara mala waadin ducaynaya salaad walba intukado qof walba in ilaahay muraadkiisa qeyr ugu jira inu ilaahay siiyo jannadan ina dhammaan ilaahay nagu kulmiyo waddanka in ilaahay nabad nooga dhigo ilaahay inuu naga dhigo dad isjecel oo israaca insha allah intaas baan kusoo ducaynaya asxaabta qaaliga runtii anigoo safar ku jira iska duruufaysteen ayaan muuqaalkaa duubay waayo waan jeclaystay inaan muuqaal idiin sameeyo anigoo caadiyan soo istaago maxay tahay meeshan cod ka soo duubi lahaa keliya horta magaaladan quruxda badan waa magaaladii kaalkacyo ama magaaladii gaalkacyo xarunta gobolka mudug mashaa allah markaa walaalaha qaaliga horta aad baan marka looga sii cudur daaranayaa dadka aadka maxay tahay ay soo wacaya waan ka cudur daaranayaa waxaa jira dad badan oo waxa weeye intaan marar ka qabtay ama maaseedadooda aan arkay maxay tahay ama shirkada ahaa oo maxay tahay igala hadlay caawimaad ama inay waxyaaba qaar igu taageerayaan haddaba dadka waxaan u sheegayaa inaan kumanaanka kun oo dad aanan ka dhex arki karin qof walbaan maaseedkiisa ka jawaabi waayeen waxaan leeyahay xumaaniga ma ahan awood ma lihi markaa waxaan dhihi lahaa horta dadka instagram-ka dhaqankaaba iyo facebook-ga bage dhaqankaaba labada qof walba wixii markaa mawduuca haygu soo qoro waa meesha keliya aan ka arki karo facebook bagekana follow hala yiraahdo 10,000 halay gaarsiiyo markaa walaalaha aan arki waayey maasajadooda sidoo kale waxaa jira walaalaha qaar telefoonno iga soo wacay maxay tahay ii sheegeen inay qaarkood youtuber yihiin laakiin anigoon seefgaraysan walaalaha ayay lambarada badan ee soo wacay lambaradiina iga dhex galay markaa yaan la ii isdhihin maxay tahay maxay u qabaweysa maadaama aanan la hadlay waxaan leeyahay dee instagram-ka ugu dhow igu soo qoro halkaa markaa mawduucii faahfaahsan iyo maxay tahay walaalihii wixii markaa tala iyo tusaale intaba ah aad ba markaa wax walba waxaa igu filan inaad markaa aada igu dhiirigelinaysaan waxaan qabanayo ee la daawanayo markaa walaalaha insha allah mawduucidiina maalmo kadib way bilaaban doonaan deegaanka aan u socdo markaan tago haddii la idmo taageeradiinana dee aad baad mahadsantihin tan iyo intaan ku kulmi doono mawduuc xiga sidaas iyo nabaaddiino.